ضدك المشرحين تاه إن أطران شعب كود أطران إن حارستان إن وقته المقدشو IDB كما أبضن أنت إن بقول كيبو إن لحذن ضد قرب الشقيس تاه عرور يرير يدلين يره أضيال وايلة دعوة عي أبضنهن إن غير مقدشو وحكو جرين لما تنسانو كالأرضة إن من أدو القادن كران لبعض كركود إن لو قرقرتمو أما أيها كركود إن لو راديو كرسي لو راديو واجي حزبي لقارو ومد حزبيال إن نقطة شرعينا وعن ومد أي كالقيف سمي كران وقف بميل استاغو ويلي أبيس لب حزبي كالقران أيال دي كرا ومد حالكعو oo dawladdi iyo dadkii iyo wax walba la isku ogyahay laakiin ina shacab uu ka cala yiraahdo ayadoo loo meel dayin oo mudaharaad in ah in ciidan la wato oo mudaharaad ma aheyn muxuu ahaa mudaharaad in aha in la rabay dawladda in lagu afgambiyo oo dalkan lagu baabiyo oo wixii la soo maray iyo dadka masaakiinta ay soo mareen iyo dibka ay soo mareen oo aan ognahay 10 sano dambe dawladda u dhiibaysay wanaag la arkayay dhinaca kale horta hore ilbaxnimo ayaa la gaaray awl markii lays qabto waxay ahaan jirtay in afka laga wada hadlo TV-yada la soo istaago lays cambaareeyo ahayd laakiin hadda way soo dhaaftay ciidan in la soo wato oo dariiqi la soo maro oo hubkan ogaa oo la arkay een geesaha la iska soo dhigo ayadoo la ogyahay inaysan ahayn magaalada safe oo maalmo qarax u dhacaayo shabaab isku qarxinaayo shacabka dhaxdiisi oo la ogyahay inaysan umadaaneeto ka bixi karin dhaawac kale iyo dhibaato aad baan uga xumahay wixii dhacay 24 saac ee la soo dhaafay qalqalkii dadka ku dhacay oo umadii ay qaarna ka qaxeen guryahoodii aad baan uga xumahay waxa la rabaa dhamaan umada Soomaaliyeed inta wax garata inay u istaagto oo laga dhidhiyo waxaan jira oo socda waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed siday u arkayeen musharaxiinta ma aysan noqonin waayo danahooda ayay fiiriyeen ma aysan bixin ma aysan xararin in yar oo dhalinyaro ah iyo gabdho aan ogahay inay ayaga lafood gadaal u baqayeen wajiga soo xirteen ayaga laftirkooda oo mahadcelinaya deganaanshaha ay muujiyeen iyo xasiloonida ay muujiyeen dadka dhahay dawlad ma jirto aad baan ugu xumahay anoo og inay ahaayeen dad dawladdu u soo shaqeeyay wada ahaayeen madaxweynayaal ahaayeen ra'iisul wasaare wasiiro ninkii xil waayaba hadduu baxo oo 3 sano kursi lagu fadhiyay 2 sano lagu fadhiyay hadday raggii ka baxayaan leeyihiin haddana waxba ma jiraan aada ugu xumahay mar dambe ha laga fiirsado ragga Soomaaliyeed ee kuraasta loo dhiibayo waayo umada Soomaaliyeed qofku wuu laga tii karaa qof kale iman kara kursigii kulligood in ma adeeradooda ku fadhiyo kuraasti waa 4.5 nin aan adeerkiis ugu fadhin kursi ma jirto haddana asaseenta in la qeyliyo oo la dagaalamo waxaan arkaa khaladaan u arkaa aad baan ugu xumahay aad aan uga tacsiyeenaya shacabka intii dhimatay aad aan uga tacsiyeenaya dawladda iyo ciidankana waxaan ku faraxsanahay say maanta yeeleen haday ahaan leed ka fool isku hor yimaado dad badan baa dhaawacmay laakiin aad iyo aad bay u dadaaleen ciidanka Soomaaliyeed iyo difaaca la galay maanta dawlad adag inaan haysano oo ciidan adag aan leenahay ayay muujiyeen security-ga dalka ee maanta ka qabteen aad baan ugu mahadcelinayaa prime minister-ka sidiisa hadalku jeediyay waxa ay hadal nabadeed oo deganaansho leh inuu dhowr jeer odayaashi la hadlay anaga marqaati ka ah oo u yeeray oo rabay nabadeen aadan kaaga mahadcelinayaa prime minister nabadeynta iyo walaaltinimada iyo isku soo jiijidka aad ka wadid meel walba doorashada dawladda marna ma aysan diidin prime minister maalin ma aysan diidin dawladda doorasho waa la ogol yahay laakiin in soo dhamaato oo maamul goboleed ka soo dhamaato oo la isla ogaado oo la iswada ogol yahay ayaa dastuurkeena iyo sharciyeena dhigaya haddii hal maamul goboleed maqan yahay doorasho ma dhici karto marka is soo garta oo noo keena baarlamaan ahaan noo keena si loo ansixiyo wixii qabyatir u baahan marka aad baan uga mahadcelinayaa shacabka waxaa laga rabaa inaan leedinka orkacsan inaan mar dambe inaan qax aadin caruurahayna tahriib aaday kuwa dibadda joogan oo soo noqonayay oo ganacsigoodii iyo wuxoodii halkan gashan lahaa maanta niyad jawaa ku dhacay marka aad iyo aad
بان وحماي شعب كان وإذين مهد علينا يا صاد والسين نبض مقدشو وحبا باي وهنتدين وحد ماي وهنتدين وحد ما ناين وإذين كذكرن إذين كلكين أي مجرتو مركا وحالين كربا موجية من مدى الصومالية أول بقولا أهيدين حدنا وحالين كربا إن موجسان مدة الكلام نن مشيعن كر مقدشو قف قيسو شيعن كر مجرتو ومجال مدى حد الصومالية dadkoodan baa wada leh ninka dhahay habartay ku duugan iyo adeerkay ku duugan waa lagu wada duugan yahay dad baa ku wada dhintay umada Soomaaliyeed oo dhan hanacsiinina Muqdisho waa gogoshii Soomaaliya waa magaalada madaxdi Soomaaliya umada dhan baa leh marka staqfurulla hadhaho apology ka bixiyo dadka dhahay ana ku duugan iyo adeerkay joogay meeshan waa la wada leeyahay waa magaalada madaxdi Soomaaliyeed waxaan rabaa umada inuu soo dhaweeyo hadii Ilaahay gogoshii adiga ka dhigay soo dhaweynti iyo sharafti adaa laga rabaa ma aha dadkii inaad iska didisid dad badan raadinaya magaalada madaxda raadinaya maanta in laga qaado Soomaaliya Muqdisho laga qaado aad baan ugu xumahay dad ka shaqeynayaan ha iska daayaan marka waxaan uga baxaya hadalkayga intii dhimatan Allah u naxariisto intii dhaawacna Allah booga dhayo dagaal dambe iyo buuq dambe kama bixi karno shacabka saamaanta isku xakameeyeen idin ma xakameynin isku xakameeya diida ninka rabo inuu idin ka orkacsado waxa la yiraahdo walaalo ad kuma basiinayna baarlamaanka codka doono xildhibaanka imaanaya codka doono maamul goboleedkaaga ka doono marka saa ina la yiraahdo la rabaa marka insha Allah khair baa idin rajaynaya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh premier wallet waa application cusub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet